halkan oo ah isbitaalka umma ee magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyay dhaawacyo dhowr ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay qarax 30 daqiiqo ka hor ka dhacay ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho wuxuuna qaraxaasi galaafsaday dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dad shacab ah oo goobtaas ku caawinayay waxa sidoo kale wali jira xabadal iyo qaraxyo laga maqlayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho inkastoo aan wali lahaynin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa caawa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah goobjoogayaasha xilliga uu qaraxa dhacay oo la hadlay telefishinka Universal ayaa inoogu waramay sida ay xaaladda ahayd markii uu qaraxa dhacay saaxiibo walaal inoo ilaahdu argagaxsanahay goobta waxay ka dhacay waa Liido waa hotel Liido ku yaalo magaciisa uu wareeganaayo oo Liido agteeda nin anigu taagan baa qaraxa dhacay nin xun oo jaakad wato buu ahaa ninkaani waa arkay ma garatay qaraxa markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen aniga alxamdulillaah rabbil caalamiin meesha tagnaa ilaahay waa mahad iskale waxba ima gaarin laakiin dadku waa baabeen waa saayid u dhaawacmeen dad baa ku go'ay meesha dad yar ma ahan isbitaaladii gurmad male mootooyinkii baabuuradii gurmad male dadkii waan ku rafaadnay isbitaal walba geeyna waan ugu soo celiyo umma kamid yahay isbitaalada kale hadda u qaadnay waxa waa meesha dad baa ku go'ay wallahi iniga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo irida asagoo taagan ninka askariga ku soo cararay ninka askariga markuu ku soo cartayna ku soo ordayna ninkan wuu istaabtay Ismaan Awis Bahar telefishinka Universal magaalada Muqdisho